mid ka mid ah beelaha daga gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay inay qabsan doonaan shir dhaqan oo magaalada Burco ka dhici doona 20-ka bishan waxana ka warbixiyay shirkaasi gudiga qabanqaabada shirkaasi waxana hadalladoodii ka mid ahaa anoo ku hadlaya afka caaqilka Beesha Iidarays waxaanu halkan ka ilaaminaynaa shir inay isugu timaado beesho gobolka Togdheer shirkaasi oo ku mideysan maalinta bishu tahay 20-ka 12-aad taasoo aanu xilliga ugu beegnay waxay ku beegantay maalin jimca ah bay ku beegantay waxaanu ugu beegnay maalinta jimca ah in haddii Alla ka dhigaayo cidda shaqaalaha ah ay jaanisu hesho inay soo baxdo sidaas daraaddeed waxaan gaarsiinay oo odayaashii ku wada socdaam reerka in muddada uu reerku iskugu yimaado kagana tashada danihiisa waxa jira inay nagu soo dhow yihiin maxay ahayd maxaa la yiraahdaa doorashadii isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka doorashooyinka iyo danihiisa kaleba inay kaga tashadaan baan ugu ayaan ugu yeernay reerka waxaan ku wargelinaynaa meel kasta ay joogaan in ay ku yimaadaan maalinta bishu tahay 20-aad ee jimcaha igoo waxa weeyaan odayaasha Beesha Iidarays ka mid ah waxaanu waxa weeyaan halkan ka ilaaminaynaa maalinta bisha 12-aad 20-aad tahay oo yoomkuna jimce yahay in waxa weeyaan ninku ama miyaha jooga ama magaalada jooga ama shaqaalaha ahaade ee gobolka Togdheer maalinta bisha 20-keeda la isugu yimaado dadkuna waxa weeyaan u dhegan nugnaado siday waxa weeyaan shirka waxa weeyaan soo khaliifaan wax kaloo hoo siyaasada iyo wax kaloo arrimo kale iyo midnaba maaha waa reerka dantiisa iyo waxa weeyaan wixii uu ka tashanayo danihiisa gudihiisa wax kale oo waxa weeyaan meesha ku jira ma jiraane waa danta reerka si uu u kulmo bisha 20-keeda oo yoom jimca ah qof kasta oo waxa weeyaan ka daawan doonaana uu waxa weeyaan ku tala galo uu tirsado maalinta bishu tahay 20-ka jimca allahumma salli ala maxamed waxaan ku hadlay aniga ku hadlaya afki caaqilka Beesha Iidarays waxaan u shaacinaynaa in reerku isugu yimaado shir daneed oo ku wajahan 20-ka bisha iyadoo aan siyaasad kale iyo waxba aanay ku jirin danihiisa hoostahaaneed uu ka tashanayo بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو كو هاد ليا أفكا أضياشة إدريس عيسى قبل كم برعو أفكا ودي كو هاد ليا وحنو هالكن كشا عيني شير بيشا لباتن كيدا كو آدن كوبيو تبنات نوفيبر أنا جو كو هاد لينا إن شير كالو لغا نقول هادو أو شير كو كسو بدا نو هادو كو دبدا چوغي كو مغالين كو چوغي كو شقالا آدمان sida shirkaas oo ku shaacinayo danihiisa cidna kalena aan waxba ula jeedin halkan waxa kaga hadlaynaa danahay Beesha Iidarays Ciise shir baan ku ilaamnay shirkaas wuxuu ku wajahan yahay toy shirka reerka danaha reerka weeyaan balaga tashanaya shir siyaasadeed iyo shir qabaail kale toona maaha cidna u tashanmayno danaha reerka aan uga tashanaynaa halkaas waxaan leenahay dadkan baaqay u jeedinayna waa dad soo garanaya suuqiisa shirkaas oo ajiibaan bisha 12-aad November 20-keeda ayaa lagu ilaabiyay wasaasadayaashu isla garteen macal caaqil macal odayaal kale saasaa la ilaabiyay haloo dhiga nuglaado hal yimaadaan leenahay shirkaasoo subcana loo yimaado maxamed saciid gaxnug telefishinka caalamiga badacas burco